مدحوني هوري سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد أيام مر لباد يسكدي دي إن أولا كلمو وفدي قد حدحادين تيكس على دالك قدر كوا سوماليه يقدم بيوجوغي مقدشو حالو هل داري مهد دورشوينك سوماليا يولبا قلافك كدحي معارض كي دولده حوغان هلنا يا شيغيسا إن شيخ شريف شيخ أحمد أولا بها بون كهر كعدر دارتي كلن كميدوغ مرشحين تي يولبا وفدي قدر أيام مر كلدي دي عدسي لباد وكيمد وفدق قدر وآها إني سيقاره أولاك كل ماان مشارح مدحوين شريف شيخ أحمد ورر أن هيلي نوعيا إنتا سيقدريا إن مدحوين شريف شيخ أحمد وشيقاي إن سوماليا إدن بيكا قلين دلالك إيتوبيا إيرتريا قدر هالك التركي غانا وشيقاي إنتا غيرادي يسيسة سوماليا سيقل دان لو أدك سدي وفدق قدر أيالا شيقاي إلي سيوين أي أدنين أيان كلن كم مشارح مدحوين شريف شيخ أحمد وآي أركان hogamiyaha ugu awooda badan mucaaradka sababtoo ah waa gudoomiyaha midowga murashaxiinta sidoo kale ciidanka ku sugan Muqdisho ee badbaado qaran loo baxshay ayaa badankooda ku beel ah xubno ku dhaw Shariif oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu qabo su'aal ay ka mid yihiin xagee jirtay qadar 4 sano ee tagtay markii loo qeylinayay kaalmo dibadeed iyo waliba in wax laga qabto xad gudubyada Villa Somalia ay ku kacaysay qadar hita kama isan halin markii Muqdisho ay ololeysay toddobaadyadii tagay ee ciidamada dawladda ay weerareen aqalada Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba Cabdiraxmaan Cabshakuur taasoo dagaal gelisay caasimada kama hadal markii Farmaajo iyo Mursal ay sameysteen 2 sano oo muddo kororsi sharci darro ah markaasi oo beesha caalamka oo idil ay soo saareen qoraalo ay ku diidayaan muddo kordhinta loo sameeyay adaha dawladda lamana uga halka uu ku dambeyn doono dalabkan ay dalbadeen wafdiga ka socda dawladda qadar ee ay doonayaan inay la kulmaan musharax madaxweyne Shariif Sheikh Ahmed Cabdiftaax Muumin 5 TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier